gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadan ee Xirsi Xaaji Cali Xasan ayaa madaxweynaha Soomaaliland ku dhaliilay inuu ku kacay falal sharci ku tumasho waxaana intaas ku dareen madaxweynaha INTS u muuqan oo u dhaliilay isaga dul hoganaayo kuwa la mid ah ku cambaareenaya madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya gudoomiyaha Xirsi oo maanta warbaahinta faahfaahin ka siiyay dooda sharciye ay xukuumadda kaga soo horjeedeen furista iyo doorashada tartanka ururada siyaasadda ayaa ugu horeyn sheegay in muhiimad la sharci uu ku jiro madaxtinimada madaxweynaha Soomaaliland oo uu sheegay inuu haysto baasaboor dal kale oo aanu wali celin sidoo kalena waxa uu carabka ku adkeeyay in xubna ka mid ah golaha wasiirada aanay wali baarlamaanku ansixin waqtigii sharcigu ogolaa in ay ku hor yimaadaan oo ay dhaaftayeen xukuumadu ay xeerar badan oo sharci duc ka weydaarsatay muddadii ay xilka hayeen gudoomiyaha wadani ayaa tilmaamay inaanay xisbiyada mucaaradka ahi diidanin furista ururada siyaasadda balse uu sharcigu qabo in doorashada lala dareero bisha 12-aad ee sanadkan cusub halka ta madaxweynuhuna ay ku mutaysan tahay bil ka hor waxana uu cod sare ku sheegay in furista ururada ay xukuumadda laftirkeedu waqtiyo kala duwan ku sheegtay balse sharcigu uu qabo in istiwaaginta ururada la bilaabo bisha 6-aad ee sanadka 2022-ka isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi waxaan leeyahay madaxweynuhu sharciga ayuu madaxweyne ku yahay hadduu sharciga ka tallaabsado ixtiraam waayo dastuurka xeerarka dalka uu yaala ku tunto yeelan maayo maamuus madaxweyne waxaanay tahay inay hay'adaha sharcigu ee loogu talagalay inay ku soo dabaalaan sharciga inay sharciga hor keenaan oo ugu yeedhaan ayay tahay waxaan leenahay Soomaalidu waxay tiraahdaa geela duqdiisa durdurisay aarankiisu muxuu yeelaya haddii madaxweyne dalka u sareeyay sharciga ixtiraam waayo maxaa laga filayaa bulshada shicibka guud ahaan iyo xisbiyada mucaaradka ma iyagu baa ixtiraamaya gefafka dastuurka ee madaxweynuhu galay ayaan kuu sheegayaa ugu horreyn dastuurku wuxuu dhigayaa in lagu soo doorto shuruudo madaxweynaha iyo madaxweyne ku xigeenka ay ka mid yihiin inaanu lahayn baasaboor ajnabi ah waxaynu ognahay inuu madaxweynuhu leeyahay baasaboor jabuutiyaana meel uu kaga tanaasulay iyo meel uu ku dhibay midna ma jirto waxaad kalead ogtahay waa inuu dhammaanteed wada dareemi karaa ama sabab imikan ku cadaynaya qodobka 14-aad ee waqtiga ansixinta wasiirada oo ah muddo 3 bilood ah waa qodobka 14-aad ee dastuurka oo ah in muddo 3 bilood lagu ansixiyo wasiirada way muddo dhaafeen waa kuwa weli baarlamaanka yaalla ee laga qaylinayo haddii madaxweynaha sharcinimadii uu ku fadhiyey ay calaamad su'aal saaran tahay wasiiradiisiina calaamad su'aal saaran tahay bal sharci jabinta ka weyni xaggee weeye waxaynu kala ognahay marka xukuumaddii laga yimaada madaxweyne iyo wasiiradii inuu xasaanadii baarlamaanka meesha ka saaray oo inta ayar la qabtay jeel lagu riday oo inta ayar la qabtay la garaacay mayd maxaa u dambeeyay kala sii sido maalintii u dhaweyd baa u dambeysay horena way u dhacday oo xildhibaan dhakool bay ugu dhacday in la xiro ay maxkamaduhu diidaan oo yadan ma xukumi karo oo baarlamaanku ka hadlo oo dhag loo jalaqsiin waayo fargelinta garsoorka ee uu madaxweynuhu ku tallaabsaday waxaa ku cadaynaysa maalintii dhaweyd uu ka hadlayay arrinta baarlamaanku ku muransanaa ee maxkamadda qaarkood u gudbiyeen oo sharcinimadeeda iyo sharci darradeeda maxkamadda laga sugayo madaxweynuhu isaga xukunkeedii sii gaadhay waana arrin aad u qaldan in madaxweynuhu ka hadlo arrin maxkamad taala waxaynu ognahay dowladaha hoose oo dastuurkuna xusay xeerka gobolada iyo ismaamulka gobolada iyo degmooyinkuna uu qeexay hanaankay u fadhiisanayaan iyo hanaanka loo maamulayo waxaynu ognahay faragelintii lagu sameeyey gebiley iyo dalka oo dhan inay ma fadhiisan kartaan ee iyagoo aqlabiyada ay soo gudbiyeen ee dhag loo jalaqsiin waayey ee loo afduubay inuu meyrku kali taliyo xeerka doorashooyinka ayaa isaguna xadgudub kaa la mid ah aa ogeydeen qayladii ka dhacday markii xubnaha komishinka la magacaabayey iyo sidoo kale xubinta ah agaasimaha guud oo magacaabay oo tilmaamaysay in yacni shaqaalaha komishinka ay u xushaan si madax bannaan laakiinse madaxweynuhu ka soo magacaabay madaxtooyada iyadoo taay arkayeen bay mucaaradku doorashada ku galeen bal si doorashaduna ay u galaan oo aanay caqabad ugu noqon laakiinse sharci darradu waxa weeyaan ma xalaalaynayso waxaa taagan isaguna qayladiisu
حير كله هذا نمبر أفريقيا طبعا أما لو نمبر 14 بلو فيرسو وزير كورفافينتو وحيلي حير وحيلي أردو ويفرينه مدح وينها كذا واحد لا وحيلي سد حياة تبان كمي أي أردو على فريا ولا بدو ذا لا بدو ذا إسكو خلافة وحكومة دي وزير كي ولا مع أفك مدحوينا كوه هذا يا مدحويني ما إسكو خلافة من ده وحيلي إما كي يفرينه قف كي دونانا وفرن كرا madaxweynuhu wuxuu saddex iyo toban kamay baa la furi kara marka la eego xeerka dhaqan galka ah ee 2012 la dhaqan galiyay iyo kan imka qabyada ah labaduba way ka duwan yihiin sidaa laakiin si madaxweynaha wasiirku umay aabay yelin umay yeegin waa 26ka juun ayuu dhigaya maxay yeelay 26ka December bay ka dhacaysa ruqsadu xisbiyada lix bilood baan laga jaray saasan xeerku oranaya lix bilood ka horbo oranaya marka la diwaan gelinayo way waxaan u hadhay doorashada ay ku tartami lahaayeen oo December oo doorashada madaxweynaha ka dambeysa waana halka la isku hayay leeyahay doorashadii anagu ka hadlimayno ninkii u fadhiyowba ururada la furimaayo ka hadlimayno laakiin se ninkii doonayo 26ka June 2022 ama 2022 u soo diyaar garow xilligaasi diwaan gelintu taala tartan kooduna waa December 26-keeda hadal hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees isticmaal shabakada ugu ballaaran geyiga Soomaaliland